kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka codka shacabka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya studiyaha TV ga Kalsan oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Wale Qoordheera. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa doorashada madaxtinimo ee dabayaaqada bishan lagu wado inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Ku dhawaad 20 musharax ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Mid kasta ayaa sheegaya inuu yahay kan keliya ee samatan bixi kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku nool gaar ahaan xaafadda Islii kumanaan shacab Soomaaliyeed waxayna ka warsugayaan cidda ku guuleysan lahayd madaxweynaha dalka Soomaaliya. Su'aasha toddobaadkan ee barnaamijka ayaa ah sidee u aragtaa doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya? Yaase jeclaan lahayd inuu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya? Doorashada Soomaaliya hadda ka dhacaysa waxaan u arkaa si nidaam oo dimuqraadiyada ayaan u arkaa. Haddii lagu dhihi lahay adiga coday waxaa taagan musharixiin badan, shaqsigee coday leh? Shaqsiga aan u coday lahay waxaa weeye Xasan Sheikh Maxamuud, maadaama howl badan uu soo qabtay tan inuu sii dhammaystiro ayaan u coday lahay. Cabdullaahi Sheikh Xasan, doorashada Soomaaliya ka dhacayso qaabka hadda ay ku socoto waxay ila egtaa qaab oo lacaga. Qaab lacaga. Waxaa taagan musharixiin fara badan oo ku jira madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Adiga haddii la ilaahay shacab ha codayaan, adiga ka Cabdullaahi ahaan yaa u coday lahay? Aniga ka Cabdullaahi ahaan Xasan Sheikh ma doortay, waxaan door lahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa u door lahayd? Way lix bilood gudaheeda isbeddel ku arkay maxaa Cabdullaahi Farmaajo, saas darteed aan ugu codaynaa. Shacabka Soomaaliya ka dhacayso waxaan u arkaa inay baadil tahay. Inay baadil tahay? Haa. Okay. Sababtoo ah waxaan arkaa mataqaanaa dadka lacag ayaa lagu doornayaa waxqabad iyo mataqaanaa horumar dadka laguma doornayo. Xildhibaanka lacagaa lagu soo doortay asigii dadoo lacag ku sii doornaa, nin kale lacag loo sii dhuusanaa. Ani waxaan u doorn lahaa Shariif Sheikh Axmed. Maxaa ugu doorleed? Way sababtoo ah ninkaas waa nin mataqaanaa hantidii sidii lagu soo dhiibay u bixiya oo dadka mataqaanaa tabaaleysan macaawinada gaarsiinayay. Dadkan kale inta waxaa u arkaa inay mataqaanaa sidii saxda wax u dhiibeen. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdinaasir Macow, waxaan ka hadlayaa xaafadda Islii. Maasha allah, doorashada ku faraxsanahay Soomaaliya ka dhacayso sideeda banaanba Xasan Sheikh soo sheegay weeyaan qabinikeeda dhammaystiro. Maasha allah, waana ku faraxsanahay. Xasan Sheikh, sideed sano kale? Ha. Okay, bismillah, magacay waa Cumar Sadi Xuseen. Doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya aad aan ugu faraxsanahay, dhegtayna noo taagan daana shacab ku nool Islii. Xildhibaanada iyo dhammaan waxaan kula dadaarmi lahaa inay u codeeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin keliya waddanka u baahan yahay, ciidanka u baahan yahay, shacabkuna u baahan yahay. Xildhibaanada meesha jooga waxaan dhihi lahaa ha ka tarjumaan shacabka Soomaaliyeed, hana u codeeyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Liibaan Xasan, waxaan u arkaa waxaan doono lahay Xasan Sheikh ama Farmaajo. Wallaahi wax wanaagsan oo arkaa, laakiin sidii la rabay inkastoo ahayn oo hal qof ay hal cod ahayn, laakiin hadda sidaan sida ugu fiicnayd waa aan isdhihi lahaa. Haddii hal qof hal cod ay noqon lahayd, yaa u codeyn lahayd? Aniga Farmaajo waan codeyn lahaa, waxaana taageersanahay gruubka Tayo. Farmaajo waan codeyn lahaa. Farmaajo waan codeyn lahaa? Sababta ugu codeyn lahayd? Nin wax qabad badan waaye, nina aqaano waaye. Anig markaan magaalada Muqdisho joogay, Farmaajo wuxuu qabtay waan arkay. Bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Cabdiqaadir Jaamac. Horta waan soo dhaweynayaa doorashooyinka ka dhacaysa ee macni waddanka Soomaaliya. Waxaanan jeclaan lahaa horta haddii aniga aan xildhibaan ahaan lahaa inaan codkayga siiyo mudane Maxamed Farmaajo. Cabdullaahi Farmaajo? Cabdullaahi Farmaajo. Okay. Waxaana ku taageerayaa ninka, waa nin waxqabad leh, waa nin macni aan dhihi karno bulshada Soomaaliyeed badbaadin kara. Xildhibaanadana waxaa ugu baaqaya inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay siiyaan oo iska dhaafaan lacagta iyo macni nin xulashada iyo qabiil qabiilsiga ay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka. Waa Axmed Mira Barre. Doorashada Soomaaliya aad iyo aad aan usoo dhaweynaa, kadibna waxaan dooran lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah nin waxna tusay. Inta yarta uu waddanka xukumayay oo ra-iisul wasaaraha ka ahayna aan dareenay in macnaha qadiyad iyo wadaninimo aad iyo aad weyn ay ku jirto. Haddii nagala yeelayo ama xildhibaanada ay naga yeelayaan lacagta iyo iska dhaafaano iyo waxyaabaha kale oo danahooda u qaaska, kitaabka emaran ha ka xaqiijiyaano hana ka dhabeeyaano, waa la dhimanaa kullu nafsi daa'iqatul mowt. Waa in macnaha waxa ay ku dhaarteen ay xaqiijiyaan, noo doortaan ninka Soomaaliya horumari lahaa ama wax ka qaban lahaa. Madaxweynihii hadda waddanka soo hayana aad iyo aad waa u hambalyaya, isagana shaqo fiican uu soo qabtay. Wadada hadda lagu jira dadka ka sii horreeyaba isaga uun ku leeyahay hadda ugu dambeeya. Marka isagana waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaheynii jiraya tahay. Magacaygu waa Macalin Liibaan Axmed Macalim, jooga Nairobi, Kenya.
doorashada Soomaaliya aniga si ila muuqato sida guud waxay ila mid tahay hadda si arrinta socota markaan fiiriyo wixii 10-aankii sano ee la soo dhaafay wixii ka dambeeyay burburkii dowladda Siyaabare wax lamid oo inay sii socon doonaan inta ay macnaha baarlamaan odayaal soo xuleen inta meel iskugu geeyo ninkay rabaan lacag ku dooranayaan inta ay jirto ana waxaan qabaa doorashada Soomaaliya ka socota ama hadda dhici doonto in wax isbeddel ah oo ay keeni doonaan nin kastoo la doorto oo keeni doono inaysan jiri doonin ilaa ir shacab codayaa maogiya haddii macnaha cod shacab oo shaqey lahay aniga waxaan dooran lahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkaas waxaan arkaa inuu nin wadani ah haykal doonimo yaqaano inuu maamulka ku fiican yahay waxaana daliil u ah lixdii bilood ee ka ahay ra-iisul Soomaaliya nabadgelyadii iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya horseeday iyo shacabka Soomaaliyeed uu qanciyay oo ugu riyaaqeen taas subaxna cadeyn u ah magacaygu waa Raax Xasan Iimaan doorashada Soomaaliya si wanaagsan aan u arkaa anagu waxaan dooran lahaa shakhsi ahaanteeda Farmaajo waxaan ka rabnaa inaan wax ay tahay waddanka oo amni oo nooga dhigo oo waddanka noo anfaco doorashada Soomaaliya oo ku faraxsanahay ilaahay midka khayr ku jira allah la wada siiyo oo dhibaato laga qaado Soomaali dhibaato haysata ana waxaa taageersanahay Farmaajo walaal Soomaaliya waxaan u maleynayaa kii wax ka bedel laha inuu yahay Soomaaliya isku keeni lahaa fikirkayga waxaan joogaa xaafad Isli doorashada Soomaaliya aad aan ugu faraxsanahay waxaan rajaynayaa doorashadan inay noqon doonto mid ugu fiicnaan aniga fikirkayga waxaan dooran lahaa Xasan Sheekh Maxamuud maamayada dhahna waxa waaye qabiyo ninkeeda dhammaystirto marka aniga Xasan Sheekh Maxamuud aan dooran lahaa run ahaantii xilliga hadda lagu jiro waa xilli xayeysi ah marka waxaan dhihi lahay afarta sano hadda lasoo dhaafay run ahaantii Xasan Sheekh Maxamuud ilaan shacabka Soomaaliyeed indhahooda waa daboolihiin hadda laakiin indhahooda waa u ifeen ya waa u ifeen marka waxaan dhihi lahay qabyada ninkeeda dhammaystiro haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u rajaynaa inuu doorashadan kusoo laabto yani soo doorashadiis hadda afarta sano afartan qalin ku darsado insha Allah saas ayaan rajaynayaa magacaygu waa Cali Maxamed Faarax oo jooga magaalada Nairobi doorashada oo Soomaaliya waan taageersanahay waana soo dhaweynayaa waxaana taageersanahay musharax Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageersanahay waxa la yiraahdo qabyo ninkeeda dhammaystira teeda kaleete ma doonayna maalin walba nin cusub inuu noo imaado waxaan doonaynaa nin cusub ninkii hay jiray inuu soo noqdo maxaa yeelay beddelkan maalin walba musuqmaasuq noo horseeday dhibaato noo horseeday in lacago akoma lagu shubto marka waxaan doonaynaa in la soo celiyo doorashada maanta dhacaysa xilligan soo socda dhacaysa waxaan rajaynayaa oon codka ugu shubi lahaa ninka layaahdo Xasan Maxamuud uguma shubayo xayato si kale waxaan u shubayaa maadaama hawsha isagu waday in isaga loo daayo hawlka nin cusub maanta haddii la keeno waxaan isleeyahay waddanka waa hawl kale iyo hadda iyo bilow waxaan leeyahay Soomaaliya ninka aan u codayno ilaahayna cadaalad ha nasiiyo iyo nabad iyo salaam magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cali anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kii u dana oo anaga anfacay waddankeena dalkeena anfacayo allah noo keeno aniga nin doorso inay jacayl ma doonayno waxaan odana waddankeena ninka afacaya oo qurbahan naga saarayo waxaan joogaa magaalada Nairobi gaarada xaafadda Isli doorashada Soomaaliya waxaan u arkaa inay si fiican u socoto waxaan jeclahay in la doorto Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wax badan oo dalka u qabtay waxaan u maleynayaa haddaas inuu dhammaystiri doono inta dhiman bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu Farxiye aan dhahaa maxay hadda doorashada waxaan u arkaa aad inay wanaagsan tahay waddanka uu dhismay maasha Allah uu yahay aniga waxaan dooranaa mar labaad aan ku celin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu qabtay yaa waddanka uu dhisay wax walba uu hagaajiyay inta uu dhiman waxaan jeclaan lahaa in loo dhammaystiro magacayga waa Maxamuud Macal Cabdullaahi Maxamed haddaan ka hadlo doorashada Soomaaliya ee ka dhacaysa hadda fikrigay haddaan ka dhiibto waxaan taageersanahay musharax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anoo aaminsan inuu dalka ka samatay bixi karo dhibaatada iyo dhibka haysta ummadda Soomaaliyeed marka waxaan dhihi lahaa hal la doorto ninkaas ana la taageero magacaygu Cabdirasaaq runtii doorashada Soomaaliya sidii aad u socoto markay la fiiriyo runtii mid aad aad u fiican oo aan ku faraxsanahay gaar ahaan markaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuna hor Nairobi runtii
ولو عيسى يعني قفي عود كيسة لكن حتى سيدي وسع طب سيدي هرم كي لقى فيريا قاد بنا هذا وقنا عصرنا سيدي ورا عيسى رنتي وانت عارينا وانا كفر عصرنا هاي هدي أنا عود كي ليسين لها شخصيا عودينا سما رنتي كفر ما جرى عودنا لها عودنا سوماليات وقف أنا كون عصرنا هاي مثل نتوصي وحود كيسة نقضي قف حلكي لا بعنا كسب هاي رنتي إلى فرماجهن مو عضيان حلي بعنا ذا وح عضيان وحلاين وحلايا هاي هدي عود شيء كانت تحكي لنا يعني فرماجو إلى نهين يعني عود كيس الله سير رئيس مالك دعيسو وحوك مجران كم رأى سنة يعني لكن هدي أنا عود كيس أندورن لاي وأندورن لاي فرماجو أندورن لاي فرماجو ما حكوا دور لي حكوا دور لاي هدي كوران أرني أسوري الوزارة وحس مي إذا ما دم شارسي الشباب أسرع حمر كبهي ساس أيام كدورنا الله ما قاعد يقول كاهن آدم أو كنا نيروبي جارهن حافدي إسلي هدي عن كديب تراي جيجا كو آدم دورشة الصومالية رنتي نظام كحد واحد لو حلاي وحدنا أي واحد الصعداني ونظام في عن أنا سلية هاي وحكف في عن هاي نظام يدي هرل له أديك سن جري تاس أو عن رنتي سلية وحال جود بكرة على سيب بدن وجري marka aad baan u taageersanahay nidaamka oo wax hadda u socdo baarlamaanka waxaan si xushmad iyo sharaf leh uga codsanayaa inay ka fogaadaan musuqmaasuqa iyo istaamariyada aanay fuliyaan dhaartii cadaaladda ku saleysnayd ee kitaabka Alle ay ku dhaartaan aanay doortaan nin mas'uul ah badbaadin kara shacabka Soomaaliyeed waxaan u tari kara magacaygu waa Cabdixakiin aan ku nool xaafadda Islii een kulli doorashada ka socota Soomaaliya waxaan u arkaa mid ka wanaagsan ku hore because doorashooyinka hore waxay ka dhici jireen wadanka meel ka baxsan laakiin kuwan ugu dambeeyay doorashada ugu dambeeyay midan waxay ka dhacay wadanka dhexdiisa een ana ahaan kulli waxa way ra'yi shacabka ilaa aniga shacabka ka socda shacabkan waxa way taageersan yihiin farmaajo anaa waxa taageersana farmaajo waxaan leeyahay insha Allah waxa ku soo dhamaad doonta si wanaagsan bulshada Soomaaliya kulli sida ergada wax soo xusheen marka xilibanada la fiiriyo sida loo soo xulay waxaan aaminsanahay inay ahaasi cadaalad ah haddana waxaan rajaynayaa xildhibaanada kale inay sidii cadaaladda ayaga loo soo xulay inay madaxweynaha rasmiga ah oo dawladda Soomaaliya aan fici karo shacabka Soomaaliya aan fici karo inay doortaan madaxweynaha kale ee shacabka ay ahaan lahayd waxaan aaminsanahay inuu farmaajo ku guuleysan lahaa waa taas way iska cadahay laakiin haday noqoto in macnaha ay dadka doortaan kale waxaan aaminsanahay inay dooran doonaan nin danta ku jirta iyo dadka way insha Allah u baahan yihiin magacaygu waa Xabiib Xuseen hadii aan rayiga ka dhibto ee doorashada Soomaaliya say u dhacayso een sida hadda wax loo wado waa si wanaagsan hadaan la xumeynin weeyaan laakiin se hadii nin jacaylaysa ay noqoto waxaan filayaa inaan waxba suuroobeynin waxaan leeyahay een xildhibaanada inay fiiriyaan ninkii wax qabada wax tara een ninkaas aanu hadii aan codkayga dhiiban lahaa ama shacabka Soomaaliyeed loo deyn lahayn codkooda dhiibtaan waxaan dhihi lahaa ama aan dooran lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waayo ninkaasi waa nin wadani ah waa nin macnaha wax qabad leh wax tarna leh marka waxaan ku taageerayaa ama aan leeyahay xildhibaanada Soomaaliya maadaama iyagu ay dooranay meesha uu shacab joogi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay doortaan ayaan dhihi lahaa alxamdulillaah magacayga waxa la yiraahdaa Faarax Axmed horta doorashada Soomaaliya inta badan Soomaalidu dhibkeeda iska badan laaluush iyo waxyaabaha hadda nagu soo socday sanadyada dambe dhacayayna wax maartay waxyaana dhadhansiyeen waa garan karnaa waxa yeelay tahriib iyo dhibaato badan iyo qax fara badan iyo dagaalo fara badan iyo dagaal qabiil iyo waxba ay dhalseysay taasna waxa keenay waxaan u maleynayaa waa xagga madaxda qofkana mas'uul markuu yahay waa la weydiinayaa akharo waa la weydiinayaa waxa mas'uulka yahay waa la weydiinayaa hadaan halka la baraarujiyo waxaa dhacday in kitaabka Ilaahay lagu dhaarto kitaabkii Ilaahay waa lagu dhaartaa markii saal looga baxay gacanta la saaray kadibna waxaa la maraa luuqa dambo lacag baa la qaataa xilibanada qaar baa sameeyay inay wadihiin moogu walaal nimcuud Allah laakiin ragga saa sameynaya waxayna dhaxalsiinayeen wixii hore aan u wadnay markaan waxaan ku talinayaa marnaba oo walaalaha annaga muslimiinta maadaama ayaga mas'uuliyadda noo hayaan aan kula talinayaa inay hawshaas wax ka bedelaan Soomaali ninkii wanaagsan u baahan u tiri kara hebel nin jacaylaysan u shaqo kuma leh laakiin ninkii markaas wax noo gali karo oo mas'uuliyaddaas noo qaadi karo oo wax hadan nahay naga bixin kara ninkaas annaga in aan wax u doorano oo noola doorto maadaama annaga aan wax dooranaynin ee rag ay wax dooranayaan mas'uuliyadda shacabkana ay qaadeen maxay mas'uuliyadda shacabka ay kulliyiga ahaayo marka waxaan ku soo gabagabeynay in nimankaas ayaga ay meesha fadhiya ee wada fiirsanayno wax wanaagsan oo wadanka dhibka haya ka bixin karo inay noo doortaan anigoo ah Musab Cabdisalaan
هدي عن فيديو دارسة الصومالية وحن هدي هذا ينوقف رح سنة ونسود وينيا هدي لنا شعب كصومالية وينسوق لنا هاي دارسة مركاني حن وحقوق الماء وان تاجر سنة أمان عدك يكبرين له الشريف شيخ أحمد بحورها جمهورية الصومالية سببته شريف شيخ أحمد الصومالية أنا عدى انترناشنال ايربورت مقدشو دكتة مقدشو مفرنين شيخ شريف لانتيس مركو حا من سنة هاي شيخ شريف وانيك كلية الصومالي أروق وذكره مركا فكر كيجا سليم كا سياسة يكسو كبيرة وانا ما اتسيني هاتي فيك دلس قدهان داود يعني تسيني يكسو كبيرة كمان يا برامج كعودك شعب كوتطبعات كانت كيجي ماني هي استوديا تي فيك عالمي هاي كالسن وكل هاي مقالة نيروبي برامج كو حيدلة سعودسين يعني عبد غني حسو الغور ليرا أنا يفر سمين إيه صاحبك عبد الناصر معلم ومقانقا يا أيان محمود أيانوس سداسيو نبات كليو